بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون runtii galabtii hadii COVID shanta galabnimo waqti ku aadan ayaa mataqaanaa kooxda argagixisada oo markaas mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ama dhibaatooyin ku hayay ka soo weerartay qaraxay ku bilaabeen meelaan laga maleeyayno iriday ka soo galeen hasaatee runtii aad iyo aad aan uga xumahay in ay mataqaanaa dad muhiim ah oo imaamka ahaa ilaahay oo qofsay gacantooda laakiin waxaan ilaahay u rajaynaynaa kuwaas in ilaahay jannada ka waraabiyo dadkaas ay xaqdarrada ku dileen marka riyaada anaga isaga fiicana laakiin rag muhiim ah Salaa Ali Sheekh hotelka joogtay wadna deganeed ragii gudaha u soo galeen marka sidee isku dhaafteen adiga iyo dad kale meeshii joogay ragii mees aragteen runtii anaga shaaha cadayna waqtigaas markay qaraxu dhacay jaranjarta markaan aadnaba iyaga nooga hormaray marka aragnana waa ka laabana markaas kadibna hadda iyagu marka dhibaatada waxay ka sameeyeen goobta oo kore oo dabaq ay ka sameeyeen anagana dhulka hoose aan joognay marka nooma suurtagelin karin marka inaan ka daba fuulno laakiin waxay markii horena qaraxa dad laba qofood ay meesha ku aadan qaraxa ay ka soo furiyeen inta qaraxa ayaa ku dhimatay inta kalena kor ayay ku dhibaateen marka anagu caadi ayaan uga baxnay markaas oo meel badbaadahan joogno xagee ka soo galeen hotelka ma dhinaca damba ma albaabka hore qaraxa ka dhacayba dhinacay ka soo galeen ay ka soo galeen irida ku dhow Central ayay oo aad iyo aad markaas ciid iyo bir iyo waxyaabo badan oo la isticmaali jirin oo aad loogu dadaalayay qaraxaas tanka weynayay ku bajiyeen kadibna mataqaanaa waa soo galeen runtii marka waxay fursad ka heleen ciidankan diyaarsaneen xilligaas oo shaqadii laga rabay haddii ay qabtaan markaas waa iyaga uma suurta gashay inayba fuulaan meesha lagu dili karo laakiin wax diyaar ahaan jirin xilligaas oo ciidamada marka gudaha hotelka markay galeen dad bay dileen mas'uuliyiin iyo shacab isugu jiray marka ma arkayseen ama ma maqlayseen sida wax u dhacayaan muddadii halka aad ku jirteen hada xalmada iyo qaraxaya booyin ay tuurayeen waa maqlayna laakiin mar haddii dabaqa ma arki kartid mar haddii wax dabaqiin adna dhulka joogto marka runtii arrintaasi marka arrin nasiib darro ku timidayo oo shayaadiintu ay sameeyeen ayay heeday runtii laakiin iyagu wax ilaahay ka rajo dhigay oo aan rajo حتى ربي كف مليسي مركا عذاب كودي كسيد الدمينة الدونك يقول هذا وادد كلية oo ilaahay ka quusto shayaadiin al-insi waya marka rag badan meeshii kula joogay oo saaxiibaad qaarkood ahaydeen mas'uuliyiin dawladda ka tirsanaa iyo shacab marka yaa taqaana oo wax ku noqday hotelkaas ama dhintay ama dhaawacmay hadee waxa kamid ah Maxamed Xasan wasiir dawladda maaliyadda waxay dhibaan gaaran general aqoon-yahano adiga madoobe hadee dad muhiim ah oo markaas ilaa 8 gaaraya ayaa meesha ku shahiiday hadee ilaahay anu barajeyna inuu jannada ka waraabiyo hadee dad oo xiriid oo kale toodo adiga caadiyana waa ku dhinteen marka wixii dhaawacmana waxaan leenahay ilaahay haboodayo oo caafimaad siiyo kuwa dhintana hadee gacanka gardarana disho shayaadiintaas ilaahay ku soo laakiin jinno ayaan ilaahay u barajeyna inay waya waqti badan baad degan hotelka ilaa sanadihii dambe ma islahayd marna way dhici doontaa in hotelkan la soo weeraro oo al-shabaab gudihiisa ay galaan oo ay muddo ka badan 10 saacadood ay ka dagaalamaan ku tashanayna deewa laakiin qorshaha qofba meel uu ka leeyahay ciidamada waa mid hadda oo sidii la rabo u dheeweeyay laakiin wax moogtay ma aha wax qiimo leh weyn ma wax hadii oo ay soo socdaan in uu la dilo u baahan waa xabad lagu dhifto marka taasna waa sameey kara laakiin dayacaad
waqti badan baa magaaladan joogtay oo dhacdooyin xanuun badan ay ka dhacayeen tan waxay ugu duwan tahay inaad ku jirta adiga halkii la weeraray dadkii la soo badbaadiyay aad qayb ka ahayd maxaa cashir ah oo aad ka baratay oo aad tusaalooyin ka bixin lahayd in looga hortago weeraradan iyo in dadka gudaha ku jiraba la badbaadiyo maxaa talooyin oo aad ka baratay cashir aad bixin lahayd iyagu mar walba adiga waxaan TNT-da loo yaqaana ayay dadka budadaasay dadka ku laayaan dibaday ka keenaan dalkay soo geliyaan kadibna injineera ayay u soo diraan oo iyaga argagixisadooda markaasay dalka mataqaanaa meeshay wax ku qarxi rabaan ay inta ku filanay markaas mataqaanaa u isticmaalaan hadda marka iyaga waaba la yaqaan hadda barasho ma rabaane waxay rabaan inaad undhiifoontood soo taaganto adigu aadan waktiga aad waxay u sahmayaan waktiga aad layacantaa marka adiga mar haddaad layacaada aad iska ilaaliso hadde iyaga markaas aad makrigi ku celi kartaa oo iyaga waxaa markay soo gelayeen ba haddii baas la mariyo intaasay ku ekaayeen marka casharkooda waa iska cad yahay laakiin waxay rabtaa si joogtaa in loo dhiifoon yahay oo markaas mataqaanaa ku talagalka aad ku talagasho marka aad ka qabayso intaasay rabaan mahayna wax weyn ma ahan iyagu hadda waa un kaliya inay naftooda hadigayaan